waxa kamid a caqliga waxyaabaha inaga fasahaadinaya u baahan inaynu ka ilaashanno alkhuraafaat, sixirka iyo shacwadada iyo waxaa la aaminayo ama dadku isticmaalayaan ee dadka maankooda lagu dooriyo iyo jibanka lagu isticmaalayo. sixirkaasina marka uu ummad soo dhex galo waxay sheegaysaa dadkaasi inay diinta ka durkeen isticmaalayaan. reer banu israa'iil buu ilaahay ka warramay markay diintii dabada ka tuureen, maxay ku bedesheen? wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki sulaymaan wamaa kafara sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. sixirkay dadka barayayaan, sixirkaasoo la qaataa wuxuu sheegayaa diin la-aan ka adeegsanaya iyo ka u tegaya iyo ka caadaysanaya ka macaashaya. intaba casriganna wuu badan yahay, ama ogaada ama ha ogaadin oo waxa qoysas badan kala eraya waa sixirka, shuraako badan waxa kala eraya, jaarka waxa isku diraya, xigtada waxa isku diraya, dad badan oo sixir layaala ayaaba awliye loo haystaa la adeegsanaya. dadka qaarkood Italiya arrin ka dayeen oo lagu warwareegaya adduun badan inaga baxaa, oo caqligeennii oo dhoofaya oo ina dhaafaya inu ku iibsanayna adduun. dadka khuraafaadlayaasha ahi way soo badanayaan, waana dariiqa ay u shaqo tagaan, waana wax u baahan kol haddii alla kacabsi uu ka tegay imaan beele in qofkaasi uu gaaloobayaae tallaabay u baahan yihin in laga qaado oo xukun lagu fuliyo intoo la dabagalo. awoodda lagu isticmaalaya argagixisada qolyaha la sheego waa in lagu isticmaalaa kuwaasi argagixisada dhabta ah ee caqliga ku duulayaan.